waxaa laga gudbay xilligii lagu ballamay inay dhacdo doorashooyinkii lagu qaban lahaa gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Garbahaare iyo xarunta gobolkaasi. Dhinaca kalena ah, deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo arrintaasi ay jirto maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Garbahaare, odayaasha dhaqanka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kulan waxay ku qabteen magaalada Garbahaare iyo xarunta gobolkaas, iyadoona kulankan uu qaatay saacado badan laga soo saaray war saxaafadeed lagaga hadlay arrimo dhowra. Kow, in maamulka Axmed Madoobe uusan diyaar u ahayn furinta heshiisyada doorashooyinka dalka iyo heshiisyadii Garbahaare, isaga oon haysan cudurdaar sharci ah iyo mid maangal ah toona. Heshiiskaas oo ra'iisul wasaaraha iyo guddiyadii dowladaha xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ay garwadeen ka ahaayeen. Labo, in bulshada gobolka Gedo aqbashay heshiisyada doorashada, diyaarna u ahayd in maamulka Axmed Madoobe uu qabto sida heshiisyada ku qoran, iyadoo aan aqoonsanayn maamulka Axmed Madoobe balse tixgelinaya heshiisyadii wadatashiga qaran iyo in aysan caqabad ku noqon geeddi-socodka doorashada. Saddex, odayaashu waxay ugu baaqayaan guddiyada doorashooyinka in ay qaataan mas-uuliyaddeeda ku aadan doorashada Garbahaare, una qabtaan si waafaqsan heshiisyada doorashada. Afar, dhaqanka gobolka wuxuu ugu baaqayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo hadda ku eegtay tacadiyada iyo hagardamooyinka uu ku hayo gobolka Axmed Madoobe in uu qaato kaalintiisa hoggaamineed ee kaga aadan doorashada si waafaqsan heshiisyadii doorashada, wuxuuna dhaqanka uu diyaar u yahay inuu ra'iisul wasaaraha ku garab siiyo dadaalladaasi. Dhaqanka Gedo wuxuu xasuusinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Rooble in uu doorashada Garbahaare ay ku tahay tijaabo taariikhi ah oo si gaar ah u taabanaya mas-uuliyaddiisa, hoggaankiisa, cadaaladdiisa iyo hufnaantiisa. Shan, odayaasha dhaqanka iyo bulshada Gedo waxay si buuxda ugu baaqayaan golaha wadatashiga qaranka ee hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha, daneeyayaasha doorashada Soomaaliya, musharaxiinta iyo bulshada Soomaaliyeed inay soo farageliyaan, wax ka qabtaan dulmiga gaamuray ee uu caadaystay maamulka Axmed Madoobe, haddana doonaya inuu masiirka ummadda duugo kana reebo doorashada. Lix, ugu dambayn, odayaasha dhaqanka gobolka Gedo waxay ugu baaqayaan maamulka gobolka, waxgaradka, siyaasiinta iyo dhammaan daneeyayaasha maslaxada iyo wanaagga Gedo inay ku imaadaan si degdeg ah si ay uga tashadaan aayahooda. Wabillaahi tawfiiq. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale cuqaasha ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa eedeen u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ra'iisul wasaaraha boodiisa la hakiyey ee Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale oo siyaasad gooni ah ka leh in doorashada Garbahaare lagu qabanayo loo leexiyo dhinaca magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Waa sida ay sheegeen siyaasiyiintaasi. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.